ugu dambeyntiina waxa halkaasi ka hadlay oo munaasabadani soo gabagabeeyey suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland suldaan maxamed suldaan cabdiqaadir waxana uu yidhi waxaan leeyahay soomaalidu waxay jiraa quraanjo ina ku quuso anta iyadoo horta dadka waxay isku dilayaan caaqidku meel gaara ama kursima ah ayaa dadka madaxa isu geliyey anugu waxaan leeyahay rashiid maxamed jaabir apolo jeerka bixiyo wararkan uu sii daynayo isagoo waxba hub 8 sanadood buu ku fadhiyey in caaga weyne imika kursiga 8 sano ayuu ku fadhiyey muddadii la doortay golaha deegaanka loo doortay cabdilcasiis caaga weyne maanta ninkan siciidna waxaanu leenahay 8 sidoodooda ayuu ku fadhiyeya ninka dambe ku xigi doonaan deera wuyuaabuu noqon doonaa ka ku xigeena waa in wuyuaa markii siciidka dega meesha yaan la isu qabsanaynin sabaxdawito cabdijabaar maxamed xuseen telefishinka yaryol